kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray qodobada kala duwan ee warka ku daawanaysana waxa ka mid ah wasaaradda istaagarsiga qaranka iyo arrimaha bulshada ayaa dhaqaajisay mashruuca gurmadka degdega ee sugidda dhuuniga ama cunnada dowladda jamhuuriyadda jabuuti ayaa deeqda weyn ah iyo qalab caafimaad u dirtay gobolka hiiraan ee dalka soomaaliya wararka deegaankana waxaa la qabanqaabiyey maalinta caalamiga ee badaha oo mowduuc loo xushay ka hortagga heerkululka dunida iyo arrimo kale qodobada iyo qodobo kale ayaad warka ku daawanaysaan iminkana kusoo dhawaada warkii oo dhan xujayda reer jabuuti qeybaha ugu horreeyey ayaa maanta gaaray magaalada barakeysan ee maka halkaas oo ugu horreynba ay ku guteen cimrada xaaji khadiir geedi ayey iyo samatar cismaan oo ka mid a wariyaasha rtd ayaa warbixintan maka inooga soo diray kubaada xujaasha reer jabuuti ayaa caawa u dareeray masjidka xaramka si ay u soo gutaan moonsibka cumrada iyada oo xujaastu hore ay uga soo xidheen cumrada halkii uu ka soo xarmaday nebiga suuban naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee ee dulxudayfa oo ku taalla magaalada madiinatal munawara markii xujaashta qaybta koowaad ee reer jabuuti ay soo gaadheen masjidka xaramka iyadoo horkacayaan culummadu waxay isku diyaariyeen in si wadareed acmaasha ay u gutaan xujaashta reer jabuuti ee u dareeray cumrada ayaa sida kumanaanka kale ee xaaji ee ka kala yimiday dunida daafaheyga gudagalay gudashada cumrada waxayna ku bilaabeen rugniga dawaafka waxayna 7 jeer ay ku wareegeen kacbada amaba xajarul aswad cidba sida ay u taqaano waana mid ka mid ah rugniyada asaasiga ah ee cumrada sida xashka kadib markii ay leeyeen dawaafka 420-ka xaajiyo cumraysanayay ayaa 2 rakacadood ku tukaday maqaamu Ibraahim oo ah sunna laga soo xigtay nebiga suuban naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee kadibna waxa ay gaadheen baabadaha biyaha zamzamka oo nebigu uu ku tilmaamay biyo barako iyo caafimaad leh kadib xujaasha reer jabuuti ee cumraysanayay ayaa waxa ay bilaabeen rugniga 2aad ee faradka ah ee cumrada waana socodka iyo guclaynta inta u dhaxaysa Safa oo Marwa inkaste oo qaybtan ahayd qaybta ugu dheer ee cumrada haddana dhammaan xujaasha reer jabuuti ayaa si guud ahaaneed si nabdoon u gutay moosibkaasi abaarakowdii habeennimo ayaa xaajigu u dambeeyey uu dhammaystiray rugniga socodka iyo guclaynta Safa oo Marwa xujaasha reer jabuuti oo wajigooga laga dheehanayo daal iyo farxad kuna rajo weyn in eebba uu dambi dhaafay ayaa ka soo kicitamay masjidka barakeysan ee xaramka guud ahaan 420-kii xaaji ee qaybta koowaad ee xujaasha reer jabuuti ayaa si wanaagsan u soo gubtay moosibkaasi cumrada waxaana hadda ay ku soo laameen guryihii ay ka deganaayeen magaalada makatal mukarama saacaddu waa 3:00 habeennimo dhammaan xujaasha reer jabuuti ayaa ku xirooday guryihii ay ka deganaayeen magaalada makatal mukarama khadiir geedaaye samatar cusmaan rtd makatal mukarama kulan wadatashi ah oo u dhexeeya dowladda jamhuuriyadda jabuuti iyo dowladda kenya ayaa maanta ka furmay xarunta daraasaadka iyo diblomaasiyadda ee wasaaradda arrimaha dibadda ee jamhuuriyadda jabuuti waxaa soo qabanqaabiyey kulankaasi madasha wadatashiga ee u midoobeen 2 dowladood waxaa kulankaasi guddoomiyey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga mudane maxamuud cali yuusuf waxa uu joogay safiirka dowladda kenya u jooga jamhuuriyadda jabuuti saalim maxamed saalim iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda dowladda kenya waxaa sidoo kale u joogay saraakiisha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga jamhuuriyadda jabuuti jamhuuriyadda jabuuti iyo jamhuuriyadda kenya ayaa waxa ay wadaagaan xidhiir iyo iskaashi u dhexeeya 2 shicib iyo 2 dowladood ee ka wada tirsan gobolka geeska afrika guddiga isku dhafka ah ee 2 dowladood ayaa ah madal 2 dhinac ay ku gorfeeyaan arrimaha danta waa 2 dal iyo 2 shicib
وزيرك أرمها دبده يسكاشي عالمي جنب دار محمود علي يوسف أيام مناسبة فريتان كولن كاسي وضتشي قال بده دولدوت كهضلي وحنا هذا الذي سويك تي وريه فاطمة الدعوي. We're really very grateful for this interest that Kenya has in developing this partnership. And we also believe that. وحن قرصنا هاي أهمية دولدة كينا وقبطين وسيحو جستو حرير كي يسكاشي كان وذاقنو لبضارنا وحاي وذاقان حرير يسكاشي قطر دير وطابنا يا وحيا أشد عدقالها جناعسكي وقاديدك جبوتي وكيني أيا لبا وضن ودرس وحانا كور هاينا لباتوين كي لدوبن دقمدا جيسك أفريكا كجرتي حلوها لدي دي وليبا كشقين تا أمنيقا قبلك أهمية دالو قبون لغا جواب أمنيقا يحصلون دا قبلك أيا أهمية أدربي رينيسا وحسو دارسي ganacsiga soo dhexgalka wadamada geeska Afrika sidaas daraadeed waxay naga go'an in aan diirada saarno nabad iyo deganaanshaha gobolka ujeedada loo aasaasay gudiga khubarada ee isku dhaafka ayaa ah kuwa ka shaqeynaya in uu sii xoogeysto oo sii horumaro xiriirka iskaashiga u dhaxeeya Djibouti iyo waliba Kenya. Wasiirka arrimaha gudaha mudane Saciid Nuux oo heliyo safiirka dawladda Masar Usama bin سام الدين ridda ayaa maanta qodobka ka jiray iskooyska qaahira loogu magacdaray ku yaala wadada Venice caasimadda ama ka soo horjeedka xarunta caafimaadka ee laalada xibaha iskooyska qaahira ayaa ka turjumaya xiriirka iskaashiga wanaagsan ee u dhaxeeya Djibouti iyo Masar munaasabada xariga laga jiray iskooyskaasi waxa ka qayb galay safiirka Djibouti ee jooga Masar ahna wakiilka jaamacadda Carabta ambassador Ahmed Ali Barre iyo taliyaha ciidanka ee laalada xibaha Colonel Wais Umar Boqore waxaan amurtan aynu ka wareysanay safiirka Djibouti u jooga Masar. حدوين بينوتهاي مانتا إن أنكو كل النهالكن مدحوينها أو قد يقي ميدان كان إن لوجو مقعدرو ميدان كي قاهرة تاسوك الجوابي سعلاقات كلا بتدل وهير سراء مصر وأه دولة دي وجوه ريي دل كينا تاجيرا كل كان جمني مذا قادنا إني إن سكحرين إن استعمارك كل كفرحد وين بينوتا هنا كلا قايف غادنو أو أن أود بالدقنو مانتا إن ميدان كان أون نقضو ميدان كي قاهرة هذه آد بانو تاني يدين يا دمان سفيركا أو هل كان كلمة دي سكجي دي وحان لنا هاي وقول سو هيتي علاقات كلا بضل هذه آد بانو هم بلين يا sidoo kale waxaan halkaasii ku wareysanay wasiirka arrimaha gudaha mudane Saciid Nuux oo ka waramay magacaabida iskooyskaasi ahamiyadda uu leeyahay Fadma Cadaawe ayaa ka waramaysa. Pour moi aujourd'hui c'est un grand honneur d'être présent à l'inauguration. Waxay tahay farxad inaan maanta aan u joogo furitaanka iskooyska Amrumbuanga lagu magacdaray ee Qaahira oo ah caasimadda dalkaasi Masar. Djibouti iyo Masar ayaa laba wadan oo walaala oo wadaaga xiriir iskaashi qoto dheer, waxayna labada wadanba ay ka tirsan yihiin ururka iskaashiga Islaamiga ah. Waxay farxadeyno tahay in aan maanta magacaabno isgoys xambaarsan magaca Qaahira kaasoo ka turjumaya cilaaqaadka saaxiibtinimo iyo midka iskaashiga u dhexeeya Djibouti iyo Masar. Kadib markii fadhiga golaha wasiirada salaasadii aan soo dhaafnay uu magacaabay prefeyada gobollada iyo caasimadda, prefeyga cusub ee Djibouti Cabdi Sikiye Qayaad ayaa maanta si rasmi xilka uga la wareegay prefeygii hore Cusmaan Mbile Giri. Munaasabadda xil wareejinta waxa uu joogay wasiirka arrimaha gudaha mudane Saciid Nuux. Prefeyga cusub ayaa soo dhaweeyey munaasabadda xil wareejinta isla kolkaana u mahadceliyey prefeygii hore. Wasiiradda guryeynta Marwaamina Cabdi ayaa booqasho awleed ku joogta magaalo madaxda dalka Kenya ee Nairobi, halkaas oo ay kaga qayb gashay shirweynaha qaramada midoobay ee hoyga iyo guryaha shirkaasi oo gudoomiyey madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Waxaa lagaga hadlay dardargelinta howlaha la xidhiidha hoyga iyo barnaamijyada kala duwan ee loogu talagalay horumarinta hoyga. Wasiiradda oo khudbad dheer ka jeedisay kalfadhigaasi golaha guud ee qaramada midoobay waxay soo bandhigtay waxqabadka Djibouti ee guryaha iyo dagaalka ka dhanka hoy la'aanta ama guri la'aanta. Wasiiraddu waxaa ku weheliya wafdi ballaaran booqashada oo ka tirsan wasaaradda guryeynta. Hodeelka Kambeski Balas ee caasimadda Saaka waxaa lagu qabtay munaasabad lagu dhaqaajiyey mashruuca degdega ee sugidda cunnada ama dhuuniga ee lagaga gacan geysanayo horumarinta dadka waxyeelada ay kasoo gaadhay abaaraha.
waxa hawlahaasi hoggaaminaya wasaaradda arrimaha bulshada iyo istaageersiga oo kaashanaysa banka adduunka. Munaasabadaasi waxa uu joogay qaar ka mid ah xubnaha xukuumadda oo ka mid yahay wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda mudane Ilyas Muuse Dawale, wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska Maxamed Warsame Diriye, iyo wasiirka beeraha biyaha iyo taranka xoolaha Maxamed Axmed Cawaale, iyo wasiirada arrimaha bulshada iyo istaageersiga Marwulufa Ismaaciil, iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda. Munaasabadaasi waxaa lagu soo qaaday isku dubaridka hawlaha gurmadka iyo gargaarka iyo taakulaynta degdega ee abaaraha iyo habkii looga jawaabi lahaa sida ugu habboon taakulaynta dadka nugul. Wakiilka Banka Adduunka oo munaasabadaasi ka hadlay waxa uu tilmaamay in mashruucan uu yahay mid ahmiyad weyn ugu fadhiya guud ahaan gobolka Geeska Afrika oo abaaro ba'an ay ku soo noqnoqdeen. Wakiilka Banka Adduunka waxa uu soo dhaweeyey rabitaanka Jabuuti ee dardargelinta barnaamijkan muhiimka ah. Guddoomiyaha rugta ganacsi ee Jabuuti, Yuusuf Muuse Dawale, oo isaguna ka hadlay munaasabadaasi waxa uu sheegay ahmiyadda barnaamijkan uu leeyahay iyo weliba dardargelinta doorka waaxda gaarka loo leeyahay in sida ugu habboon ee ugu wanaagsan uga gacan geysato hore umarinta hawlaha barnaamijkan. Waxaa sidoo kale khudbad ka jeediyey wasiirka ganacsiga dalxiiska mudane Maxamed Warsame Diriye iyo wasiirka beeraha, hadalladoodiina waxaa soo eegtay wariye Maka Cabdi. Permettez-moi de féliciter chaleureusement la ministre des Affaires sociales et de solidarité. Wasiirka ganacsiga oo halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay waxdii ogolaataan inaan hambalyeeyo wasiirada arrimaha bulsho iyo istaageersiga qaran dadaalkeega wanaagsan ee ku wajahan habka isku dubarideed ee shaqadan. Mashruucan oo hadda bilaabmay ayaa waxa uu taageeraya dadaalka xukuumadda ee ka hortaga dhibaatooyin badan iyo dejinta qorshe hawleedyo qaran oo lagaga hortagayo dhinacyada dhowniga si loo sugo loona helo jawaab isku dubaridan oo xagga mustaqbalka oo waxtar leh. Maanta waxaan ku tallaabsanaynaa tallaabo muhiimsan si looga hortago dhibaatooyinka xagga cunnada ama dhowniga. Mashruucan degdegsan ee aan dhaqaajinay ayaa inoo suuragelinaya inaan xoojino awooddeena, wuxuuna hubin doonaa xasiloonida lagu rabo dhinacyada si isaga oo si degdegsan uga jawaabaya baahiyaha bulshadeena ee xilliyada adag. Il s'agit d'un projet qui s'inscrit dans le cadre de la lutte. Wasiirka beeraha oo halkaas isaguna ka hadlay ayaa sheegay in mashruucan uu qayb ka yahay la dagaalanka dhinacyada dhuuniga dhibaatooyinka xagga cunnada. Qaybtan aan dhaqaajinay ayaa ah buuri baxnaaninta iyo dayactirka kabayaasha dhaqaalaha iyo waxa ay inoola muuqato dejinta dhaqaale ku habboon si loo xoojiyo doorka xoolo dhaqata beeraleyda iyo helidda waqtigeeda dawooyinka ay u baahan yihiin xoolo dhaqatadu iyo wax soo saar wanaagsan oo ay helaan beeraleydu. Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay waa munaasabadaasi wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda mudane Ilyas Muuse Dawale mar kale iyo Maka Cabdi. Pourquoi on a besoin de travailler ensemble? Parce que on a vu pendant ces dernières années. Waxaan u rabnaa wada shaqayntan waayo waxaan aragnay dhibaatooyin badan sida COVID oo saameyn ba'an sameeyay. Waxaan rabnaa inaan noqono kuwa diyaarsan oo awood leh iyo inaan wajihi karno dhinac walba iyo wax walba oo aan saadaalin karin iyo inta uu yeelan karo baaxadiisu. Si aan isku diyaarino waa inaan noqonaa kuwa firfircoon iyadoo Jabuuti ay wada shaqayn la yeelatay laamo aad u muhiimsan sida Bangiga Adduunka oo mashruucaasi uu lahaa laba weji sida howlaha taageerada bulsho ee xagga dhuuniga oo dhan 30 milyan iyo sugidda xagga cunnada oo dhan 20 milyan oo dollarka Mareykanka. Waxaana loogu talagalay in ay ka faa'iideystaan bulshadeena ugu taagtayar iyo cid walba oo saameyn ku yeelata mashaariicdaasi. Wasiiradda arrimaha bulshada iyo istaageersiga Murugo Ulufo Ismaaciil Cabdo ayaa sidoo kale munaasabadaasi ka hadashay. Waxaa soo turjumtay soona jeedinaysa Roodagiir. C'est pour moi donc aujourd'hui un immense plaisir bien sûr de procéder officiellement aujourd'hui avec vous au lancement du projet d'urgence en réponse à la sécurité alimentaire appelé communément PURSCA. Ce projet donc farxad weyn bay ii tahay maanta inaan si rasmi ah u dhaqaajino mashruuca degdeg ay lagaga jawaabiyo sugidda cunnada mashruucan oo ay maalgelisay Bangiga Adduunka lacag dhan 20 milyan oo xuna sidoo kale buuxinaya mashruucani ilaalinta bulshada kaasoo ay maalgelisay Bangiga Adduunka 30 milyan oo dollar ah. Sida uu xaqiijiyey wakiilka Bangiga Adduunka in Jabuuti ay ka faa'iideysatay deeq dhan 10 milyan oo dollar ah taasoo lagaga jawaabayo baahida degdeg
دقدقة أهمروين إيه مدنيان ساد أكتهين إلا لنتا أبلشدو وهاوشا أما وحقبتك وزارة استاغير سيغا أبلشدو الله أساسي لبادو يكون إيه سيديدي وانا رابطان كمدحوينها جمهورية دا إن عيد والابا على قرب جوك سدو أو قفنا لغتيجين وجيدك أيا أه إن قف لغتيجين أو كجوابنو حالد والبا أيكون نوليهين غار أهان كو أكون نول أردول كميغا حسا يش madaxweynaha jamhuuriyadda 2022 kii mashruuca degdeg ah ee ka jawaabida isugudda cunada oo ay maal gelisay bankiga adduunka xukuumadda ayaa ka jawaabaysa baaqiyada oo la meermariyay kayd raashin ah oo ka jawaabi xaaladaasi wasaaradda deegaanka iyo horumarka waara ayaa qaban qaabisay kulan aqoon kororsi ku saabsan maareynta haboon ee cayayaanka fuula maraakiibta iyo habkii loo badbaadin lahaa noolaha badda aqoon kororsigan wasaaradda deegaanka waxay kala kaashatay hay'adda BEXka ee arrimaha deegaanka heer gobol barnaamijkaasi waxaa gudoominayay kusimaha xogayaha guud ee wasaaradda deegaanka mudane Aadan Xasan aqoon kororsigaasi waxaa dadka ka soo qayb galay loogu soo gudbiyay nidaamyada iyo hababka kala duwan ee loo maareeyo cayayaanka iyo tigaada fuusha maraakiibta badda ku jirta cayayaanka iyo tigaada fuula maraakiibta badda ayaa dhibaatooyin kala duwan u geysta khayraadka badaha iyo waliba maraakiibta wasaaradda deegaanka oo kaashanaysa ururka adduunka ee badaha ayaa diyaarinaysa istaraatiijiyad qaran oo ku saabsan maaraynta haboon ee cayayaanka iyo tigaada fuusha maraakiibta sidaas waxaa sheegay maxamuud axmed agaasimaha farsamo ee BEXka oo hoosta ka xariiqay ahmiyadda ballaaran ee wax ka qabashada barnaamijkaasi kusimaha xogayaha guud ee wasaaradda deegaanka mudane Aadan Xasan oo ah khabiir deegaanka oo ka hadlay aqoon kororsigaasi waxa uu ka waramay ahmiyadda iyo gelinida istaraatiijiyad qaran oo ku aadan badbaadada noolaha badda iyo maraakiibta oo sida muuqata laf dhabar u ah buu yidhi horumarka dekedaha dhaqaalaha ganacsiga iyo dalxiiska waxaa xusid mudan in daraasad laga sameeyay qaybaha kala duwan ee ku lug leh amuurtan ayaa lagu soo bandhigi doonaa lagu soo bandhigayba aqoon kororsigan ayuu yiri wasaaradda deegaanka wax ka go'an dhismaha istaraatiijiyad qaran oo wax ku ool ah oo ka hortagta dhibaatooyinka kala duwan ee laga duwangeliyay cayayaanka iyo tigaada fuusha maraakiibta ee xagga deegaanka badda iyo dhaqaalahba hirgelinta istaraatiijiyaddan qaran ayaa isku dubarideysa waxqabadka maaraynta haboon ee maraakiibta iyo badbaadada noolaha oo intuba ah lafdhabarka dhaqaalaha kobcaya ee qarankeena ayuu yiri kusimaha xogayaha guud ee wasaaradda deegaanka mudane Aadan Xasan wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha ayaa waxay qaban qaabisay kulan aragti iswaydaarsi ku saabsan ansixinta iyo meelmarinta warbixinta xaaladaha shaqo ee shaqooyinka farsamada gacanta ee PTS Logistics iyo PTS Assistant Gestion kulan warbixineed ayaa waxa uu ka dhacay xarunta tababarada barayaasha CFF waxaana kulankaasi ka soo qayb galay qaar ka mid ah maamulka shirkadaha iyo mas-uuliyiinta waaxda tababarka xirfadaha ee wasaaradda iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda shaqada qaar ka mid ah mas-uuliyiinta oo halkaasi ka hadlay waxay ka warrameen ujeedada barnaamijka waxaana ka mid ahaa maxamed axmed cawaale oo ah xogeeye fulinta wasaaradda xogeeye fulinta qaabilsan dib u habaynta maamulka ee wasaaradda shaqada BTS assistant de gestion maanta martiqaadan ka helay inspector mahdi oo halkan nagu soo casuumay aniga iyo DG de linab halkan baan maanta ku validaynay atelierga halkan anagoo minister de travail ga qaybtaydi baan ka qaadanay waan isla falaqaynay hawshii maaragtay si fiican baan maaragtay halkan anagoo la shaqeynayna inspectoradi education ga conseiller pedagogique halkan baan ku soo qatinay waxaan halkan u mahadnaqayaa inspector mahdi oo markaste maragtay naga qayb geliya inaan shaqada wada sameyno ka wada shaqeyno taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida jarnaal doctor darmee zakaria sheekh ibraahim ayaa munaasabad soo dhaweyna u sameeyay taliyaha xogga dalka soomaaliya jarnaal odawa yuusuf raage taliyaha xogga dalka soomaaliya jarnaal odawa yuusuf raage waxa uu booqasho shaqo ku joogaa dalka waxaana uu ka qayb galay munaasabadda 6da juun ee xuska iyo dabaaldega aasaaska ciidanka xogga dalka jamhuuriyadda jabuuti munaasabadda soo dhaweynta waxaa laga tumay muusiga astaanta oo calaamada labada dal ee walaalaha ah
munaasabada si soo dhaweynta kadib waxaa labada dhinac dhexmaray kulan fool ka fool ah oo atariyaha guud ee ciidamada qalabka sida jarnaal dekor daarmee Zakariya Sheikh Ibrahim iyo dhigiisa jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya jarnaal Odawa Yuusuf Rage waxaana labada dhinac diiradda ay ku saareen iskaashiga iyo xidhiidhka u dhexeeya labada dal ee walaalaha ah taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida jarnaal dekor daarmee Zakariya Sheikh Ibrahim ayaa soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyay taliyaha xoogga dalka Soomaaliya waxaana uu soo dhaweeyay sida walaaltinimada ee uga qayb galay munaasabadda 6da Juun ee aasaaska ciidanka Jamhuuriyadda Djibouti taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya jarnaal Odawa Yuusuf Rage waxa uu uga mahadceliyay jarnaal Zakariya soo dhaweynta walaaltinimada leh isaga iyo saraakiisha safarka ku heliyay waxaana fursada sidoo kale aan jeclahay wiilina uga faa'iideysto in aan uga mahadceliyo dawladda iyo shacabka reer Djibouti sida hagar la'aaneed ay u garab joogaan dib u soo kabashada walaalahooga Soomaaliyeed kulankaasi waxaa lagu gorfeeyay horumarka kala duwan ee laga sameeyay amniga Soomaaliya taabagelinka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaar ka mid ah saraakiisha kala duwan ee qaranka ayaa sidoo kale ka qayb galay intaasi kadibna waxaa munaasabadda heeso goobo iyo dhiirigelin goobta ka tumay kooxda ciidanka qalabka sida ee xarbi wararka Soomaalida uu dawladda Jamhuuriyadda Djibouti ayaa deeq isku jirta qalab caafimaad iyo dawo gaarsiisay shicabka gobolka Hiiraan gaar ahaan degmada Beledweyne kuwaas oo ay saameeyeen ama saameyn kala kulmay fatahadii wabiga Shabeelle ee dhawaanta ku dhaftay halkaasi dayuradda military ee sidii gargaarka ayaa ka degtay airportka magaalada Beledweyne halkaas oo ay ku qaabileen mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada iyo saraakiisha ciidanka ATMIS ee gobolkaasi deeqdan ayaa ka socota dawladda Jamhuuriyadda Djibouti waxaana ay qayb ka tahay dadaalka joogtada ah ee dawladda iyo dadweynaha reer Djibouti ay la garab joogaan walaalaha Soomaaliyeed waxaana ay ku soo aadaysaa xilli weli ay taagan tahay dhibaatadii fatahadihii webigii Shabeelle munaasabadaasi waxaa u joogay taliyaha ciidanka ATMIS ee qaybta afraad Colonel Xasan Jaamac iyo taliyaha bataayoonka Hill 9 Liyatno Colonel Xumad Axmed Maxamed maayarka Beledweyne Nadar Tabax Macalin iyo gudoomiyaha degmada Beledweyne Cumar Cusmaan Calasow gudoomiye ku-xigeenka gobolkaasi Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdulle iyo wakiilka dhalinta Beledweyne Cabdi Xiis Muumin ayaa ka qayb galay munaasabadda soo dhaweynta deeqdaasi oo intuba ka warramay ahmiyadda ballaaran ee deeqdaasi iyo sida ay uga gacan geysanayso taageeridda iyo taakulaynta dadka ay saameeyeen fatahadaha webiga Shabeelle wakiilka dhalinta degmada Beledweyne Cabdi Xiis Muumin ayaa RTD uga warramay barnaamijkaasi
waxaan rabnaa maanta inaan u mahad celinno dawladda Djibouti iyo shacabkeeda meel walba ay dunida ka joogaan waxayna soo gaaray deeq daawo ah ciidanka heel walaal Djibouti ee halkan joogana gargaarkii ugu horeeyay waa dadkii u gurmaday markii fatahaduhu ay dhaceen gawaaridoodii ayay ku daabulaayeen gargaar biyo ayay geynaayeen gargaar caafimaad ayay geynaayeen waan ugu mahadcelinaynaa saraakiisha qiimaha badan oo noo soo diray madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo General Sikiriye runtii ciidan aad iyo aad u damqasho badan dhiig leh dadkooda jecel ka duwan admiska kale qaybahooda kala duwan meel walba ay joogaan ayaa ilaahay gaar inoogu yeelay sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadashay maayarka degmada Beledweyne Nadar Tabaax Macalin waxaana hadaladeed ka mid ahaa Beledweyne sidaad ogtihiin waxaa ku dhacday fatahaad aad u weyn oo aan abid la arag midii ugu weyneyd waxay ahaayeen dadkii ugu horreeyay noo soo gurmada ciidanka heel walaal waxay siiyeen biyihii waxaan isleeyahay waxa kaloo ay siiyeen waa saadkoodii ama raashinkoodii ama garaamkoodii ayagu ay lahaayeen waxay ugu deeqeen walaalahood ku soo baxay ceel jaale sababtoo ah degan ahaan waa Badiris degan ahaana waa iyo dhaqan ahaana waa Soomaali ciidan ahaana damagaca horaan ugu bixinay waxaa la yiraahdaa heel walaal aaday u maasiin tare Xasan iyo Tale Maxamed waxaan kaloo rabaa inaan halkan ugu mahadceliyo Allaah ka sakow madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo aan isleeyahay mar kasta wuxuu la garab taagan yahay reer Hiiraan xanuunka la qaybsada garab istaaga markay saan oo kale dhacdo u soo gurmada madaxweyne aad u maadsan tahay Tale Xasan proposalkii uu gudbiyay oo General Sakariye oo naga aqbalay isagana uu ku soo gurmaday oo diyaaradii ugu horeysay maanta ay Beledweyne ka soo degtay oo aan hadda u wada joogno tali adigana aada u maadsan tahay proposalka aad ka aqbashay taliyaheena loo joogo Beledweyne oo aan isleena runtii wuxuu ka turjumaa baahida saxda ah oo halkan taalo oo ama caafimaad ha noqoto ama teendhooyin ha noqoto ama maxaa la dhahay raashin ha noqoto ama biyo ha noqoto intaba aada u maadsan tihiin maadaama aad nala garab taagantihiin sidoo kale waxaa ka hadlay munaasabadaasi deeq gudoonka ah taliyaha qaybta afraad ee howlgalka ATMIS Colonel Xasan Jaamac Faarax waxaana hadaladiis ka mid ah waxaan maanta halkaas ku nimiday waxa weeyaan dhibaatadii ka dhacday Beledweyne fatahaadii weyneed ee Beledweyne ka dhacday ay dadkii oo dhan ku soo barabaxeen iyaan maanta iyaan waxa kan u joognaa mucaamadii u horeysay waan bixinay ciidanka Djibouti baa bixiyay oo cunto iyo dawo iyo biyo way bixiyeen markaa baan waliba u qornay Djibouti aan u qornay inay iyaguna gargaar la soo gaadho Djiboutina waa taa maanta jawaabtii horeysa way timiday diyaaraddii horeysa waa ninka arkayaa waxa weeyaan diyaaraddii horeysa weeyaan kuwa kale way doosocdaan wax kalena waxaa ka qaadan doonaa magaalada Beledweyne insha allah waxaa la isku iman doonaa xafladdii u weyneyd alaabta Djibouti TV ay bixiso dhan yaa la isku iman doonaa mar labaad way ogyihiin madaxda gobolka way ogyihiin madaxda hirshabeelana ogyihiin waxaan mahad weyn u naqayaa mar oo u dirayaa xukuumadda Djibouti oo horeeya madaxweynaha Djibouti Ismaaciil Cumar Geelle oo runtii mar kasta oo fatahaad dhacdo qaybtiisa ka qaata oo soo dira macaawinaad markii horeysayna maaha mar la markii fatahaad dhacdo madaxweynaha uu ka fikiraa inuu la garab istaago gobolka Hiiraan ciidanka Djibouti ku sugan yihiin inuu macaawina soo gaarsiyo waxaan uga mahad naqayaa ficilkiisa markasta joogtada iyo waxaan kaloo salaamayaa wariyadiisa iyo dhammaan xukuumadda ugu horreeya wasiirka Gaashaandhiga marka heel walaal magacaana kuwa Soomaaliya ku leenaa heel walaal weeyaan oo waxaan joognaa gobolka Hiiraan iyo Galguduudna waan joognaa marka mar kasti ay Soomaaluhu dhibaato ku dhacdo waan garab joognaa qodobada wararka caalamkana waxaa ka mid ah dadka ka falanqooda arrimaha deegaanka ayaa ka deyrinaya heerkulka dunida oo sii xumaanaya ama kordhaya shirweynaha caalamiga ee badaha waxaa lagu wadaa in laga soo saaro go'aanno ku aadan in wax laga qabto heerkulka sii kordhaya iyo saameynta arrintani ku leedahay deegaanka waana fariin culus iyo mas-uuliyad sareysa oo madaxda caalamka ee ku lug leh loogu talagalay amortan oo mar kale faraysana wax ka qabasho dhaba isbeddelka cimilada qodobka ayaa u dambeeyay war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray tan iyo kulanti dambe haddii Allah uu dalow raali ka noqdo inta ka horreysa waxaan ku dhaafaynaa nabadgelyo.